iyadoo dawladdu ay ka duulayso kahortagga corona virus ayaa waxaa magaalada Garoow laga hirgeliyey 15 goobood oo loogu talagalay inay bulshadu ka farxalato, waxaana la dhigay suuqyada iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Garoow, iyadoo shacabkuna ay si wanaagsan uga faa'iideysteen. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo xildhibaan Daahir Khaliif oo ka tirsan golaha deegaanka ee Garoow ayaa kormeer ku sameeyey sida ay bulshada uga faa'iideysatay, waxaana kormeerka oo uu qayb ka ahaa TV-ga dowladdu aan ku tagnay goobaha farxalka la dhigay. Xilliga aan booqanay goobahan waxaa ka socday adeegyada farxalka ee ay bulshadu isticmaalayso. Bulshada ayaana soo dhaweeyey dadaalada ay dowladdu ugu jirto ka hortagga corona virus. Dowladda Puntland waa soo dhaweyneynaa shacabkeeda, maadaama la shaqeynayso si fiican baan u soo dhaweyneynaa. Ilaahay mahadiis weeye, macnaha amaamiirta waan qaadanaynaa, wabillaahi towfiiq, insha allah si fiican baan u qaadanaynaa amaamiirta. Aad baan u soo dhaweyneynaa arrintan saaxib, aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdeena waxa weeye caafimaadkeena ay ka shaqeynaysaa, saas darteeda maaragtay aad baan u soo dhaweyneynaa. Maasha shacabku waxa uu baaqayaa inay amaawirta qaataan, ilen anagoo faqiir baan nahay, daawo ma haysano, wixii dowladdeeda nagula taliso waa inaan qaadanaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Maasha allah, dowladnimadana waxaa lagu yaqaanaa inay dadkeeda wax u qabato. Waa soo dhaweynaynaa, shacabku si fiican bay meel walba way ku farxalanayaan. Nadaafaddu waa ha socoto, nadaafaddana waxaa looga hortagaa koronadana, in la farxasho, nadaafadda in la ilaaliyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaan shacabkiinahay dowladdu howlaha ay waddo. Walaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxaa la yidhi alwaqaayatu khayru min alcilaaj, in laisdaaweeyo in laga hortagaa ka wanaagsan. Dowladda Puntland aad baan ugu dhiirrigelinaynaa inay mutafeeshikaa sameyso oo xaqiiqdii dee mar walba ka hortagto waxyaabaha xanuunada iyo qofkuna mar walba nadaafadiisa ilaaliyo, maadaama tahay nadaafaddu iimaanka berkey. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay aad u qaataan awaamiirta la farayo, waayo waxaa ku jira badbaadadooda iyo horumarkooda, iyo inay xanuunada iyo runtii fayrasyada waxaasan inay ka hortagaan baa ku jira. Waxaan waa wax dad dhalinyaro isxilkaamayaala oo kaashanaya tijaarta Puntland oo amal iyo daryeel iyo kulli ay ka mid tahay baa sameeyey. Dowladda hoose iyo shirkadahaas badanna waa ka qayb qaateen, oo mid wasakhda qaadaya, mid biyaha qaadaya. Waa waxa adinku leedihiin, marka waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato ilaalinteeda iyo magaciisigeeda inuu ka qayb qaato. Waa wax dadweynuhu leeyihiin, waa waxa adinku leedihiin, waa waxaad ku barotagta garaynaysaan dadkiina farxasha kadibna ilaalsadana agabkan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimadda Axmed Xasan oo Muuse iyo xildhibaan Daahir Khaliif oo ka mid a golaha deegaanka Garoowe ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan farxalka xarumahan loo dhigay, ayna ka digtoonaadaan khatarta xanuunka corona virus. Awaamirtaas aan qaadanno oo ay ugu horeyso goobtan aanu kor meeraynay oo ka mid a 15 goobood oo la dhigay haamaha faramayrka, waxaan aad ugu faraxsannahay in la isticmaalayo oo bulshadu ku baraarugtay amarkiina qaadatay, hanti ahaanna loo ilaalinayo, maxaan idhahdaa, biyihii wasaqdaa si habsamiya loo qaadayo, kuwii nadiifka ahaana ciddii loo xilsaaray ay ku shubayso mar kastana la helayo. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsannahay, hala sii xoojiyaan leenahay. Faramayrkan ayaan loo qaadan goobaha dowladda hoose wax dhigtay keliya ayaan loo qaadane, guriga iyo suuqa iyo meheradaha iyo meeshii qofku ka gaarayo ha ku faramayrto. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada ku baraarujino in la qaato foolsaabku inuu dabadeen oo ka yimaado khasab maaha, waa samaysan karnaa. Dawaarlayaasheenna iyo gabdhaheenna farsamo yaqaanka waxaan rabnaa inay sameeyaan gacmo gashiyo iyo afka kii lagu xidhanayey, labadaba inay sameeyaan. Hadda waxaanu joognaa meelaha ugu mashquulka badan ee caasimadda oo ah Injida. Waxaanu kormeeraynay saaka meelihii la dhigay, barihii la dhigay, meelaha lagu farxalanayo dadka. Caasimadda waxaan ku baraarujinaynaa in qalabkan waqti badan la gashay, hanti lagu bixiyey, inay ka faa'iidaystaanin. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynaynaa awaamiirta dowladda oo sida joogtada ah ay uga shaqaynayaan nin mas-uuliyiinta loo xilsaaray, oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo guddiga. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa shacabkana ku baraarujinaynaa in awaamiirtaas la qaato, khaasatan annagu waxaan rabnaa ka degma ahaan, maadaama aan nahay golihii wakiilada ee caasimadda. Waxaan rabnaa in maaragtay dadka aan si joogto ah qaybtayada u qaadanno, aan baraarujinta aan ka qayb qaadanno.
adeegyadan farxalka ah ee laga hirgeliyay magaalada Garoow ayaa waxaa sameeyay dhalinyarada isxilqaamayaasha ah ee KCJ oo gacan ka helay qaar ka mid ah shirkadaha iyo bangiyada ganacsiga ee magaalada Garoow. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoow.